ururka caynaan kulmiye ah oo urur ay wada shaqayn leeyihiin xisbul xaakimka kulmiye, sidoo kalena caawiya dadka naafada iyo dadka dhimirka ayaa kormeer ku soo gaala bixiyay deegaanada Kalshiikh iyo degmada Yufle, halkaas oo ururku xadhiga kaga soo jaray xafiisyo cusub oo xisbiga iyo ururkuba ka furteen deegaanadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka ururka caynaan kulmiye, waxayna yidhaahdeen: ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka caynaan kulmiye, Kayse Geelle Xidig. Waxaan ka furanaa xafiiskii caynaan kulmiye. Caynaan kulmiye waa branch xisbiga kulmiye ka mid ah. Waxaan aada u saboornaa xisbiga kulmiye oo aan runtii aada iyo aada u dardargelinaa. Yihiin magaaladana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan leenahay cududiina iyo aqligiinaba kulmiye siiya, bikoos 14 sannadood baa xisbiga ku jirteen, 15 sannadood. codkuna inuu meel wada maro oo u muuqdo ayaa wanaagsan. Annaguna runtii wax laala wixii ka dhiman magaalada, hadday tahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kan biyaha, wax laala wixii arrimaha bulshadaaba waxaan kula qaban doonaa. Caynaan kulmiye inaan cidda guddida fulinta noqon doonta, hadda waxaan sii samaynayaa un gudoomiyihii. Gudoomiyahaas waa iga kaar xuseen, iga kaar dheere argaabo, iyadana xaruntii weyneed baan ka dhigan doonaa haddii ilaali caynaan kulmiye. Waan u adeegi doonaa xisbiga kulmiye iyo weliba waxyaalaha samafalka uu ka shaqeeyo caynaan kulmiye ee dhibirka iyo ay ka saabsan tahay mucaawimiinka, hadday dhibir tahay, hadday tahay maxay tahay dadka waalan. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.